qodobada warkeena aada ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare roble oo kulan deg deg ah la qaatay dhammaan wasiiradii dhacay iyo xukuumad cusub oo goordhow lagu dhawaaqi doono komaandoska soomaaliya oo khaarijiyay sarkaalkii ugu hatarsanaa al-shabaabka gobolka shabeellada hoose mucaaradka dowlada soomaaliya oo ku qulqulaya nairobi iyo sirdoonka imaaraadka oo abaabul xoogan halkaasi ka wada madaxweyne donald trump oo cisbitaal gaara loola cararay iyo xaaladiisa oo aad u liidata iyo armeniya oo hanjabaad dagaal u dirtay azerbaijan oo ay xuduudda ku dagaalamayaan fadlan haddii aad nogu cusub tahay nogu soo biir sabscribe saar gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee heliya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino waa maalinnimo sabti a saddexda bisha octoobar labada kun iyo labaatanka warkii oo dhan raiisul wasaaraha jamhuuriyada federaalk soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa waxaa kulan deg dega uu isugu yeeray wasiirada xilkooda uu dhammaaday isagoona kala hadlay arimo kala duwan oo xasaasi ah xili uu doonayo inuu soo dhiso sida ugu dhaqsiyaha badan gole wasiire oo cusub siyahayaasha wasiirada xukuumadda dhacday ee khayre ayaa looga yeeray villa soomaaliya iyadoo ay jirto guux ku saabsan in raiisal wasaaraha cusub uu ku dhawaaqi doono golaha wasiirada cusub lama oga sababta rasmiga ah eeka dambaysa amarkan loogu yeeray balse waxaa la fahamsan yahay in loogu yeeray arrimo ku saabsan sooxilista xubnaha cusub ee xukuumadda iyadoo qaarkood lasoo celin doono qaar kalena loo sheegi doono in aysan soo laaban doonin حمنها صول لابن دونا وحا لوب بدين يا إني رئيس الوزارة كوحيقين كي هورا مهدي محمد قوليد قدر وزير مالية يد عبد الرحمن دعالة بيلين وزير أري ديبا دا إسماليا دنجري أحمد عيسى عود وزير كورفافين حلبان ماري وزير لن يرضى يعيارها هل وان قضي جم محمد ديري وزير كوح برشدة هدها يتعلين تصريح اللي بان عبد الله جود حبر يقار أو هذا كتر صن سيهيا شقولها وزير ذا حكومة دي دعدي خير ورك وحى يشجع وزير ذا بحيا وحى كم ده وزير كأمني جال هل بان محمد أبو كريسلو wasiirka gaashaandhigga soomaaliya xildhibaan xasan cali amar dambe wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta sabriye wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda xildhibaan cismaan daalo iyadoona ay jiraan qaar kale oo wasiirada ka mid ah oo iyaguna aan kusoo laaban doonin liiska cusub ee golaha wasiirada ee uu soo dhisayo رئيس الوزراء محمد حسين روبليم وزير دين يار الله أركان يساحب لولي الدين مذحين محمد عبد الله فرماجو الإسلام أركانه ده أي بحين أنت أي جوين حلكم يجو وحقاً مقدس كسم أي جود بشقوين بشقين كلا إجمد أيه كمان توصك الصوماليا يا قارجي سركالكي وجو لب الشباب كقبل كشباب الله حسين ciidamada xoogga dalka soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen deegaanka beriere ku dilay madaxii hoobiyyaasha kooxda al-shabaab sida ay baahisay idaacadda ku hadasha afka ciidanka qalabkasida howlgalkaasi ayaa sidoo kale lagu dilay toddoba iyo toban xubnood oo ka tirsan kooxda al-shabaab iyadoo dhulka lala simay oo ay ciidamada burburiyeen xarumo ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan kooxdaasi تليها أورك بقول أفرتن حاد إي إيدن كا حوغة دمي أحمد حسن سياد أو لي إذا عد عيدا كقلب قلب كا سيدام أيا وحا وشاقاي إن هول أبو نور مختار أو أها هو بياش الشباب أو سيدي أي أقر شيئين أبو نور مختار أو كمك عديرا قابشي أيا الشباب أقابل سنا هاينتاك iyo tuurista hoobiyayaasha sidaa taliyaha uu caddeeyey taliye axmed ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday inuu bixiyo faahfaahin intaasi ka badan oo ku saabsan weerarkii ay fuliyeen ee deegaanka beriyara ka dhacay ee gobolka shabeellada hoose iyo ujeeddada ugu weyn in ninkaas uu ahaa ama xubno kale oo ka sarreeya halkaasi ay ku sugnaayeen howlgalka ayaa imaanaya xili dhowaan kooxda al-shabaab ay weeraro ku qaadeen saldhigyo ay ciidamada dowladda ku leeyihiin deegaankaasi kooxda al-shabaab ayaa marar badan weeraro qorshaysan ka fulisay deegaano ka tirsan gobolka shabeellada hoose taasi oo keentay in ciidanka komaandoska ay labalaabaan dadaalka ay igula jiraan sidii ay usoo aafjari lahaayeen kooxahaasi arbushaada ku sameynaya goobaha ay degan yihiin mucaaradka dowlada federaalk soomaaliya ayaa kusii qulqulaya magaalada nairobi ee caasimada dalka kenya xili halkaasi la filayo inay ka dhacaan shirar gaargaar a oo looga arinsanayo xaalada dalka madaxweynaha maamulka buntland siciid cabdulaahi dani ayaa si deg dega ku gaaray magaalada nairobi isagoo ka warbixiyey safarkiisa nairobi sheegayna in kulamo gaargaar ah uu la qaadan doono xubno ka tirsan beesha caalamka kadib markii ay isku afgarteen maamulada iyo madaxweyne farmaajo sida doorashada ay u dhacayso wararka aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in maalmaha soo socda ay suuragal tahay in xubno badan oo ka tirsan mucaaradka dowladda federaalk soomaaliya ay gaaraan magaalada nairobi halkaasi oo sirdoonka imaaraadka uu ka wado abaabul xooggan oo ka dhana in madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo uu kusoo laabto talada muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadalhayey in imaaraadka uu ku dhiiragelinayo madaxweyne siciid cabdulaahi dani in xilka madaxweynenimo ee maamulka puntland uu iska casilo islamarkaana uu isku soo taago xilka ugu sarreeya dalka soomaaliya ee madaxweynenimo islamarkaana iyagoo ay ku taageeri doonaan dhaqaale ahaan lama oga in dani ujeeddadaas uu u tagay nairobi iyo in danihiisa gaarka a uu u tegay laakiin muddo bil ah uu ku sugnaa magaalada muqdisho waxaa kulamo uula qaatay xildhibaanada kasoo jeeda puntland iyo weliba dhinacyada siyaasada isagoo kala hadlay xaaladda dalka gaar ahaan doorashada iyo puntland doorka ay ka qaadanayso iminka cabdiraxmaan cabdishakuur iyo madaxda kale ayaa suuragal ay tahay maalmahana soo aadan inay ka degaan magaalada nairobi ayna qayb ka noqdaan shirarka xasaasiga ah ee ka dhacaya halkaasi waxaa halkaasi ku sugan cabdikariin xuseen guuleed oo ah musharax madaxweyne iyo madaxweynihii hore ee maamulka buntland cabdiweli gaas kuwa oo dhaqdhaqaaqyadooda halkaasi ka waday toddobaadyadii ugu dambeeyey iyagoona warbaahinta la hadlayey sheegayayna in madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo uu ku fashilmay talada loogana baahan yahay oo keliya in doorasho wakhtigeeda ku dhacda uu hirgeliyo haddii uu ku fashilmana ay tahay in dalka la badbaadiyo madaxweynaha dalka mareykanka donald trump ayaa loola cararay cisbitaal gaara xili xaaladiisa ay aada u liidato madaxweynaha mareykanka donald trump ayaa la dhigay cisbitaalka welter read national military medical center oo ku yaala magaalada befta ee gobolka maylan oo ku dhow washington halkaas oo uu dhowr maalmood ku sugnaan doono bayaan ka soo baxay aqalka cad ayaa lagu sheegay in trump uu ku sugan yahay xaalad dhiiranaan ah islamarkaana uu leeyahay astaamo aan xooganayn oo kamid a kuwa xanuunka coronavirus si loo muujiyo taxadar dheeria iyo soo jeedin ka timid dhakhtarkiisa gaarka iyo khubarada caafimaadka dartood madaxweynaha waxa uu ka shaqayn doonaa arrimaha dalka isagoo xafiiska welter reid maalmaha soo socda ayaa lagu yeeray war ka soo baxay aqalka cad ee dalka mareykanka madaxweynaha waxa uu ka mahad celinayaa taageerada aad u muujiseen isaga iyo marwada koowaad ayaa sidoo kale lagu yiri ilawareedyo ku dhow madaxweynaha ayaa sheegay in tan iyo subaxnimadii jimcaha lagu arkay qandho iyo qufac kooban iyadoo oo qandhada ay tahay mid daran waxaana sidoo kale la sheegay in daal uu dareemayo madaxweynaha maraykanka donald trump ayaa subaxnimadii jimcaha shaaca ka qaaday in isaga iyo marwadiisa koowaad milenia trump laga helay coronavirus trump ayaa muddo saadaalinayay in cudurka coronavirus si iskiisa isaga tegi doono maraykanka islamarkaana wax saameyna uusan kule yeelan doonin dalkaasi laakiin ugu dambeyn isaga ayuu haleelay khatarro gaar ah ayuu wajahayaa donald trump marka loo eego guud ahaanba cudurkan waxaana uu yahay waayeel toddobaatan iyo afar sano jir ah iyadoo sidoo kale uu yahay nin miisaankiisa uu culus yahay islamarkaana inta ugu badan dunida marka dadka noocaas oo kale ah xanuunkan uu haleelo kama kacaan oo ay u geeriyoodaan inkastoo geerida iyo noloshaba allah subxaana watacaala gacantiisa ay ku jirto محاد عيا هدي دانال ترام حنون صدق أما جيريو دو كور دو رشاد مرايكين كام اي انت بدن اسويدينيان ضدك كم مرايكين ولا شيء كدي مركي لشاعي ان مدحوينها مرايكين كدانال ترام او كود عاي حنون كا كرونا فيرس وها بحي سؤال بدن او كود عافيمات كم مدحوينها مرايكين كام هدي اي دعادو ان حالة ديس عافيمات اي سيح ماتو أما جيريو trump oo wax badan diiday talooyinka caafimaadka kuna gacanseeray inuu xirto weji xirka kana fogaado dadka ayuu hadda ku dhacay cudurka coronavirus waa toddobaatan io afar sano jir isagoo qaba cuduro kale sababi kara inuu cudurkan si adag ula dhaco ama waxyeelo uu u geysto iyadoo la og yahay in trump uu qabo celestral aad u badan islamarkaana tani oo halisgelin karta noloshiisa cabsida ugu <laughs> weyn ee la qabo ayaa ah in cudurka uu ku dhacay saaxiibada iyo dadka sida weyn uga agdhow trump taasi oo ku qasbi karta in si weyn cudurkan uu ugu gilgisho inta jirkiisa uu ku jiro waxaa la sheegaya hadii uu u geeriyoodo trump xanuunkan in doorashada dalkaasi ay ka dhacayso hadii xaalada ay liidatana laga qaadi doono xilkaasi oo si kumeel gaara qof kale loogu dhiibi doono biden ayaa ah shaqsiga la taagan dhinaca doorashada waxaana fursa miauuarka in trump isbitaal uu ku jiro muddada doorashadana ay tahay saddexda novembar oo la qaban doono doorasho guud oo dalkaasi ka dhacda dhinaca boostyadana laga soo cudeyn doono fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biira subscribesaar gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino armenia ayaa mar kale hanjabaad waxa ay u dirtay azerbaijan iyagoo sheegay in xalka keliya ee lagu xalin karo dhibaatada ka taagan xuduudda labadaasi dal ay tahay qoriga caaradiisa muddooyinkii ugu dambeeyey labada dhinac waxa ay ku dagaalamayeen xuduudda iyadoo midba midka kale dalkan uu ku eedeynayey in ay iyagu ka dambeeyaan xasilooni darida kasoo cusboonaatay xuduudda qubado shisheeye ayaa la ogaaday inay kulug leeyihiin horinta colaadaasi waxaana ka mid a ruushka iyo turkiga halka faransiiska iyo ruushka ay ka shaqeynayaan ilmiiska wadahadalka ay isugu keenaan guud ahaanba dhinacyada ku dagaalamaya xuduuda armeniya iyo azerbaijaan labadan dal ayaa labada kun x tobankii sidaanoo kale u dagaalamay halka kunsagaa boqosagaahan afartii ay ku murmoon xuduudan islamarkaana